shabeelle aligood la wareegii koowaad baa aqlabeed ku soo baxay marka waa xilligii wareega koowaad 2020 yaa loo deymo la'aan soo maaha anaa kala maanay soomaali minay wax garato doorashadooru sidaan uma aali lahayn woodkii mahdi sheega inay wareega koowaad guusha waaridayaan waa tanaad aragtiin horta waagii ma cadaaday waraan weliba dheega jaray waagii baryow walaala walaala waagii baryow walaala war doorashadii wajiga loo duubto shala dhacdo wareega koowaad dunida waa ka yaabisaa la yiri guulguul beerad kali yaa banyina war madayo waraab utaag baa la yiraahdaa gacanqabad waayba gacanqabad warkayga dhex gelinina ergadii shalay wax dooratay waxa la weydiiyey biixii iyo mahdi yaa la tartamayay waxayna ku jawaabeen garan mayno kullayba waraab uu taagay ahaayee ninkabiyana wuxuu yiri doorashiya mid ay tahay anigu dumisan ma aqaane daacad waxaan ahayn waan arkaa inay duduuceen aryanaha waxaa la yidhi doorashadu hanaankay lahayd haatan laga beeriye tartan baa hadeer loo hayaa nin iyo hooskii weli kala laaray howii magama hamiin maalin ku bedeli hoosana hadeg la kihiri waa ariya madeyo hugugumo ahagaagumo hooga alahagaagumo miyad bilowda war doorashadan aad leedihiin beesha caalamka la yaabtay warbixintii loo gudbiyay naga dhageysta markii la yiri labada mashruuco guuleysta ma aha inta kale dadkii wajigay qarsadeen ee sababtu maxay ku dhacday waxaa loogu jawaabay mahdi biixi waxay ku xad gudbeen habraaci coronavirus laakiin inta kale waxay u hoggaansameen tilmaamihii caafimaadka saxda ahaa waran aanu doorashadii dadban in looga sii daray waxaan ku ogaaday shala maadi guulel qaatay shan sano ka hor waxa u tartamay Xuseen Carab Ciise oo soo noqday wasiirka gaashaan ninka iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeen iyo nin darawalkiisa lagu sheegay markii tartankii loo soo fariistay iska hurday haddana ra'iisul wasaaraha ku xigeenka maadi waxa la tartamay gabar sidaad arkayseen la soo qariyay ergadii codka bixinaysana aysan garanayn dhacdadaasa kaas u sii reer mar wali bayreena saxan saxanku gud saangi saangku gud arwaa kadacsantihiine anaga adduunka ugu horeyna doorasho la hawl aan ahol iska galaayo war xilli banaad qaar waxay sheegeen dibaasho badan inay kala kulmaan odayaasha dhaqanka beeshooda oday baad u caysaa wuxuuna kugu jawaabayaa war islaantii baa iga xanuunsan guri kulaa ku jirana waa la iga saaray mid kaad u caysaa ayaa wuxuu ku leeyahay war ayaantan jiilalkii baan ugu dheeraaday xitaa cidii biil uma hayo mid kaad u caysaa ayaa wuxuu ku leeyahay dhul la isku haysta ayaan arrintiisa ku mashquulsanahay dhalinyara ku imaanaysa waxay ku leeyihiin maxaa noo qabatay intaas fadhiday meesha mid kaad ku imaanaya wuxuu ku leeyahay ergadan kugu dilaya inta soo dhiga markaas soo marto argidii aad soo xareysana waa lagaala dhumanaya hadii la rabo marka maadi waxa la yiri waxa soo dhana asagoon soo marin ayuu gabar gurigiisa jirta gacanta soo qabsaday waraadahay cadaaladii ra'iisul wasaar roob la sheegi jiray maxamed ayaa xagee ka baxday wartaa heshiis baa ka dambeeyay wargudiga doorashada waxa la yiri xataa waa wadi waayeen musharaxiinta wajigina furanay lahaan afkale amal dhowihe warnimayo dibaatada ay geystay doorashada daahday ee Soomaaliya waxa ugu daran musharax asagoo hurdaya riyo shajaraad ku qabtay inta warbaahinta dhana soo wacay xitaa kuwa caalamiga ayuu aad u qeyliyay wuxuu yiri waaw war waxaan doorasho ma aha xageena loo wadaa 13 bilood waxaan biilayaa oo bil kasta 20 kun dooray iga baxaysa ergadii soo dooran lahayd iyo odayaashii dhaqanka welina wax soo naasacad ma leh asoo sii qeylinaya oo shirkii jaraa'ida riyada sii wato oo dhahaya war lacag kastaan ogolahaya ii sheega maalinta doorashada dhacayso ayaa islaantiisu kicisay warkaro siyaasadeed kuma yaree mid kale oo hees la soo toosayna wuxuu yiri daraartii ku hadro habeenkii malado huqdaada idishe ahaa marinaan ku helo kursiga uu ku hantaal inta ku hamiyaya wargabaaso mid kale wuxuu yiri goormuu hamiga baas uu ka hari naftaydoon kursiga uu ku helaya war doorashadan cadaaladeeda waxaa ka sii darana la yiri dib u dhaca ay sababayso sababtoo ah waxaa muuqata laba kursi markii la doortaba ayaan in la joogayo waxaana ku riyooday madaxweyne farmaajo oo ka khudbeynaya xuska 26ka juun iyo 2da luuliyo 2022ka ee maalmaha xurriyadda Soomaaliya doorashadan weli dhamaan aryaanaha hadiiba xaajadu sidaas u muuqato doorasho loo maadan lehe dadweynaha la daaliha doorasho loo maadan lehe dadweynaha la daaliha war Cabdulla shacabku maxay
ورواين واندالني ندايو نضا مغديني نضا وضا ورباغ لو محادي قدري ويدي هدا دونتان اسدايو دازيا هوايس داقالينا ويس دا مغديني اسدا وضا ورور ما هيسانا ملحوينا كونفرق البيض لفتقرين ويحو يري لو ويلو شبابا حاسد ما يسكوكو فاناي كدبنا بدا ويحو يري odayga soo socda sida aan u galo balaarag buu yiri halkan xasidnimo ka gaaray ka dibna odayga sidoo buru la dhacay oo akhirkiina xabad madaxa kaga dhuftay markaas wuxuu yiri saaxib haye xasidnimada igu gaadha laakiin kii kala wuxuu ku jawaabay maskiin baa tahay odaygu waa aabahay intaana waa ku